بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan kala wadaagaynaa umada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan bulshada inta reer galmudug ciid al-adha inaan leeyahayno ciid wanaagsan meel October ciidan ciideeda umada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer galmudug waxaan leenahay ku gaara nabad farxad iyo midnimo waan ku hambalyeynaynaa ciidda waan soo hambalyeynaynaa ilaahay idinkii waxaan ilaahay ka rajeynaynaa inaan ciidan ciideeda sidaan si ka hormarsan hore looga socday Soomaali guud ahaan reer galmudug gaar ahaan in Ilaahay nagu gaarsiiyo waxaan leenahay ciid wanaagsan farxad ku ciida hal la wada farxo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh